مناسبة لغو دهفره هي مشروع الدرايف وهي سوقة من قابسة وزارة المالية حكومة فدرالك صوماليا أيام أنت لغو قبتين مقالات مقدشو مشروع عنه لغو تلقل يرين تهاليسة كدلتا عبارها أيام وحا اسكا كاشن يدولو دفدرالك صوماليا يبنقق دونك مشروع عن أيام وحا وحول نقطد صوماليات كعاوين دونا إن حولوه داي وهلان عايمس أي كغبت باديان حلق عبارها درن إجران أو حولو بضن أي كل يدان sidoo kale mashruucan ayaa waxa uu fududeyn doonaa dhaqaaqa ganacsi ee xoolaha ee geeska Afrika iyo tayeynta xoolaha caafimaadka leh in laga dhoofiyo dalka daafurka mashruucan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ururada ka shaqeeya xanaanada xoolaha shirkadaha caymiska bangiyada ganacsi haweenka ganacsatada ah hay'adaha caalamiga ah iyo bulshada rayidka ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Haaji iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed runtii wuxuu ku soo aaday xil loo baahan yahay barnaamijka oo badbaadada xoolaha Soomaaliyeed waxa la macna tahay in qof Soomaaliyeed la badbaadiyo sababtoo ah Soomaaliya waxa ogtihiin inay ku tiirsan tahay xoolaha dahabkeena aan maanta haysano waa xoolo iyo beero beeraha dabcan dibka naga haysta ogtihiin laakiin badbaadada xoolaha ayuu xoogga saarayaa barnaamijkaanu badbaadada xoolahana micnaheedu waa in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed door ka runtii wasaaradda ay ku leedahay barnaamijkan marka hadii la fiiriyo hay'adan tayloorka Soomaaliyeed iyaa noogu jirta iyo dabcan inaan balgaarsiino heer aan isugu xirino maxaytay xoolo dhaqatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed doorka intiisa badan waxaa lahaan doona wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha annaga waxaan umaleynaynaa marka ugu dambeysa oo ay soo cayiliyaan neefkan baan beegayn doonaa waxaan isku xiri doonaa caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed aan u fududeyn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo aniga waxa ay la tahay fahanka draft haddaan isla fahanno dhammaanteena oo shaqada oo howlwadeenada iyo ummada Soomaaliyeedna aan gaarsiino wacyigelintiisa sidii looga faa'iideysan lahaa in dhibaatada qayb ka mid ah aan ka gudbi doonaan aaminsan aniga Ilaahayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala in abaaraha soo laabtay naga bixiyo kuwii dadaal sameeyo dadka badbaadiyay Ilaahay uu naga dhigo markii aan kaga gudbo dhinaca insurance-ga in faa'iidadaas uu leeyahay dadku ay wax meel dhigtaan ka bacdina dadka la kaabo waxaa kaloo muhiim aad u ah oo barnaamijkan dadku uu ka saacida dadka naftooda xool dhaqatada sidii loo bari lahaa haddana xoolooda siday ugu faa'iideysan lahaayeen ay u noqon lahaayeen ganacsato oo aysan kaliya u noqonin dad xoolo lay dhaqaay oo xoolaha lay ku eegaysan noqonin oo ay fahmaan xoolaha inay u baahan yihiin in la dhaqdo ka bacdina ay yihiin inay suuq geysan karaan oo ay ayagii naftooda ay ganacsato noqon karaan oo wax loo abuuri karo ayada nafteeda arrin kale muhiimad badan u leh waay dalkaan markay qofka hadii uu helo wax uu ku dhirido berito wuxuu samaysan karaa inta xoolaha yaataa meel uu geysto oo abaarti uu ka shaqeeyo oo dadaal badan uu geliyo coos u gado oo lacagti keedkeed waxyaabo badan uu ku isticmaalo aa suuq uu geysto karaa faa'iido badan uu ka heli karaa marka waa in fahanka saas aan u fahnaa barnaamijkan ruux badan oo noocaas ah waay ugu dambeyn munaasabadan lagu dahfurayay mashruuca Drive ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur kaloon u baahanahay inaynu mashaariicda ka faa'iideysano kama faa'iideysano mashaariicda xitaa layna siiyo dunidu way noo soo gurmataa laakiin intee baa natiijo kala hadhnaa taas horta muhiima intee baa inuu hayay aan wax ka dhaxalnaa taas muhiima waxaan halkan u soo taagnay iyadoo Soomaaliya xilligii 14kii iyo 13kii New Deal-kii intaasoo balaayiin lagu bixiyay oo muxuu ahaa Soomaaliya in la geliyo maanta waxba kama aragno sanad kasta waxa ku baxa development-keena ilaa muxuu ahaa bilyan ilaa laba bilyan oo dollar baa ku baxa meel xitaa biyo ay mowtahay oo baraaga fiican iyo dhaamam wanaagsan iyo meel calaf xoolo lagu beero iyo meel nolosha ay ku hagaagtay xitaa maan aragno wasaaradaheennay soo maraan inteebay wasaaradaheennu utilize garayaan oo moogtahay ku sameeyaan inay natiijo ka sameeyaan natiijada ma xisaabinaa waxaanu ka xisaabinaa inteebaa qof shaqaala ama expert ama monitora ama muxuu ahaay advisora aynu ka helnaa
تاسين حسابنا مشروع تضبات مليون كوبا حيسو إنه كنسين كين نقدو كليا إنتي أبو هبل كشغاليسين كراع نقدو عيب نقدو هدينا كباسي تيجي ده لهينا كباسي تيجي دونا لوبعي خبرة دونا نانو باهنا دت كين نوي نانو باهنا أي موقت هاي بقول كي بس عاشن سديتا أي دت كين نكشو وحاسين كشال لوبعي تا إنه كفكرنا ومشروع هاي دا كون شغالة هاي محاولة وزارة دا يلا حد يراي أي أكتو محو هاي دولار كستو لوجود ده قيم إنه دت كيس منفع سوتشي Somalia ayaa waxa ka jirta abaar aad u daran taasi oo saameysay dadka iyo dunyada dawladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay dhaqan gelin doonto mashruucan si loo badbaadiyo xoolaha isla markaana loo helo ganacsi caalami ah shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha